كلن كانوا كلن صاحب ترمو جديد سناي هاد سدحgalka bulshada ayaa waxa garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud ku dhaxmaray laba koox oo kala matalaysay Galdogob iyo Gaalkacyo waxaana soo qaban qaabiyay wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada Galmudug inta uusan bilaaban ciyaarta ayaa wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada Galmudug Saadaq Daahir Mire waxa uu sheegay inuu sii socon doonaan kulamada noocan oo kala ah isdhexgalka bulshada qayb weyn ka qaatay oo runtii aan u aragnay ciyaartooyda inay yihiin magaranaysa ugu horeeyay isdhexgalka bulshada waxaan noo soo socday ciyaaraha ugu talagalnay inaan gobolka Mudug waqtiga soo socda insha Allah uu qabano aan rabnay inaan tiim gobolka Mudug oo matali kara Mudug aan sameeyno oo Muqdisho aaday insha Allah waxaan rabnaa arintaas inay magaranaysa Galdogob iyo Gaalkacyo iyo degmooyin kale ka tirsantahay Mudug inay runtii u sii diyaar garoobaan inay noqon doonaan ciyaartooyga matali lahaa Mudug Galdogob wuxuu weyn bay ka tahay marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa ciyaartan aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan arko mar labaad iyo mar saddexaad runtii ciyaartuna waxay u baahan tahay suluug iyo akhlaaq iyo magaranaysa nidaam sidaas iyo maadaama waqtigu yar yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi ciyaartooyda heed ciyaar xiisab badan ayna daawanayeen in ka badan 900 oo qof ayaa iyadoo socota 30 daqiiqo waxa uu nasiib ku saaciday kooxda Gaalkacyo iyadoo heshay goolkii koobaad dhamaadkii qaybta dambe ee ciyaarta ayaa waxa goolkii barbaraha la timid kooxda Galdogob iyadoo ciyaarta ay ku soo dhamaatay 1-1 waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inay socdaan kulamo noocan oo kala ah oo looga dan leeyahay isdhexgalka bulshada.